kormeer lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka iyo goobaha loo diyaariyey inay ka dhacdo doorashada Garbahaare ayay si wada jira u sameeyeen saraakiil ka socota booliiska Amison qaybta loo xilsaaray amniga doorashooyinka Garbahaare iyo saraakiil ka socota ciidamada militariga iyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Goobaha ay kormeerka ku sameeyeen waxaa ka mid ah hoolka weyn ee ku yaalla xiri inji, guryaha loo diyaariyey nasashada iyo goobo dhowra oo loo diyaariyey inay ka dhacdo doorashada. Kadibna taliyaha booliiska Amison qaybta amniga doorashooyinka Garbahaare loo xilsaaray Nadeengu Tetangu ayaa sheegay in amniga guud ee Garbahaare uu sugan yahay, isagoo si gaara u xusay in Garbahaare wax fala uusa ka dhicin intii ay joogeen. Intaasina wuxuu ku daray in nabadgelyada Garbahaare ka jirta aysan ku arag goobihii kale ay ka soo shaqeeyeen. Seriously towards the coming election and from all indication arrangement is at the top gear and we have gone around the town, we have done show of us and the Garbahaare and the environment have no problem at all. The entire community is very peaceful. The entire people are living with each other without any problem. Since arrival of Amison, we have never recorded any casualty. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala, we are going to sustain the unity, the harmony, the peaceful nature of the Garbahaare. And inshallah, we are going to have a peaceful and conducted election without any problem. I assure you, the Amison police will do its possible best to see that we have free and fair election. And the security will be at alert before, during and after election, inshallah. Dhinaca kale, waxaa si wada jira goobta uga hadlay General Aden Kaalmooy Dhaqane oo ataliye ku xigeenka qaybta 43aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo gaashaan la sare warfaashiiq Aden Faroole oo ah taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha booliiska General Bihi. Ra'iisul wasaarahan iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo halkan aan ugu xilsaarnahay amniga gobolka Gedo iyo Garbahaare doorashadeeda, deegaan doorashadeeda aan ugu xilsaarnahay, waxaan u cadeynayaa amniga gobolka Gedo inuu yahay seef, inaan u taaganahay habeen iyo maalinba, in aan macnaha ay amnigiisu mid aad iyo aad la isugu hadlayn karo oo hadda haddii loo fiiriyo Soomaaliya oo dhan meesha number one-ka ay tahay, habeen iyo maalinba aan u taaganahay Amison Police, Amison Soomaali iyo ciidamada qalabka side ee militariga ama Amison military ha noqoto ama Amison ama militariga Soomaaliya ha noqoto oo iyaguna bannaanka ka waardiyeeya habeen iyo maalinba socda. Waxaan u cadeynaynaa, waliba si toos ah ugu cadeynayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, in aan amniga nagii iyo siduu noogu xilsaartay ay maan uga soo baxnay oo maanta isku hadlayn karo oo ku kalsoonaado shaqada aan ka hayno gobolka Gedo iyo degmada Garbahaare ee deegaan doorashada labaad ay ka dhacayso ee Jubbaland. Gudaha waxaa iska leh ciidanka booliiska oo labada dhinac ah, Amison Police iyo Soomaali Police. Internada kale ciidamada qalabka sida waajibkana la siiyey waxaa weeye inaan siyaasadda dhex urdin ee aan korka eelwaardeyno wixii cadow ah oo dalka burburinaya ama doorashada maaragtay liddi ku ah sida Al-Shabaab oo kale, inaannu korka ilaalino oo magaalada aan korka difaacno. Marka kuma jirno siyaasadda iyo dhex orodka waxyaalahaas ciidanku waa laga mamnuucay, awalna mamnuuc bay ka ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadde waxaan ku iri amniga meeshaan waxaaba meelaan amni ka jirin waa la sheegi lahaa, waa la maqli lahaa, idaacadaha sheegi lahaa. Kama jirto amni darre, kama jirto halis, kama jirto wax dhib oo ka jirana ma leh. Waxaas oo dhan oo xagga amniga fuul amni waaye, wax dhib kama jiraan. Annaga ciidan ahaana amnigaas waxaan u istaagnay qof kasta oo siyaasaddan doorashada danaynhaya inuu amni ku joogo, amni ku imaado, amni ku noolaado oo wixii halkaan imaado amnigi uu ku joogi karo, ku imaan karo. Yaan markaati ka nahay, waxaan markaati ka nahay meesha ugu amniga badan ee doorasho lagu qabto in kow uu galayo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaare
كو قلايو صوبتو اه وحانو لا عدي دتكي مسؤولية دا سارنا او بوليس كا امسوم بوليس يا امسوم بوليس صوماليا يا بوليس امسوم وحينو عديين ان لح بلود او هل كان اي نكد عن حب هل حبادة حتى مقالة قده هيدان لغا مغل يعني نو عديين مركان شركة الله قادني وحا كلو نو عديين ماشي وها بون او لو قبت شر اما ودقان دورشا لو قبتو اني اوفي عانتهي قرباري يعني نو عديين تاسنا الكاسوي ايغانا وادي ادبا نقوم هاد علينا ما دام مسؤولية داعي لهايين دقان كقرباري قارهان مقالة قده هيدا مسؤولية داعي سارن تاعي بقرن ايسا بوليسك والله بدا دينا عاه امسون بوليس اي امسون مارك بوليس صوماليا وصفي عن او قبتين امنيقي قرباري بوليسك هالكاد جوغو وكتاليو ما انتان عن لغار كينين هوا يراتيه حتى كحر ددرو عن لغار كين مقالا دحده تاسي اذا عمان تيه ده وحا اسكالا مقرن ايسا بوليس كاس عنا قانا هده معنا وحاوي بنان كرو يعني مسؤول كان هاي ملتريك الصوماليو واح برب لين ومجران اما صوم بوليس وحا جوغ ملتري وحا جوغ ملتريك الصوماليو هوا يراتيه مجرتو ميرا هو بيها اللي سيقصو توراي او قداها اسو هو بيها كو هو بناي هادان الدقان دورشاد الوقا بناي او كلماعهن روب الله كان مؤقو يوحوير او امانا يمجرو واحدو موليد شامع فارح موليد قلواق ورباهين تشابه اللي مقالي ذا قربهاري يحرون تقو بالكجدو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسامي ساقيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكاركا كو هذا الكيادي كأنفع بلاس xirmada cusub ee 28% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha